kulanti waxaan wanaagsan daawadayaana dhalhanti meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada warka TV Soomaali Cable oo idinkii imaanaya xaruntii soo lixii uu ku leh magaalada Muqdisho marka inta aad ku jirto waxa la socodsiin doontaa aniga Salma Xaaj Xuseen qodobada ugu weyn marka aad ku daawan doontaan waxa qayb ka ah xukuumadda federaalka iyo maamulka Jubaland oo warar iska soo horjeeda ka soo saaray dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ansixiyay xeerka doorashooyinka qaranka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle oo kulan ku saabsan xalinta khilaafaadka ku qabatay degmada Mahadaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe wararka dibadda madaxweynaha xafiiska baneenaya ee Mareykanka John Biden oo difaacay ra'iisul wasaaraha Israa'iil daawadayaal qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu dhorkan warkeena u diyaar garowa ayagoo intaasi faahfaahsan shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airportka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Warkii oo fidsan xukuumadda federaalka iyo maamulka Jubaland ayaa warar iska soo horjeeda ka soo saaray dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Israsaaseen ayaa maanta ka dhacday hotel ku yaalla magaalada Kismaayo halkaas oo la sheegay inuu deganaa musharax madaxweyne oo ka aragti doona madaxweyne Axmed Madobe. Xukuumadda federaalka waxa ay sheegtay in la weeraray siyaasiyiin isla markaana uu ka dambeeyay weerarkaasi Axmed Madobe. Dhinaca kale booliska Jubaland ayaa ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday Kismaayo. Bismillaahi Raxmaani Raxiim magacaygu waa Dhamme Shukri Faarax Ducaale maanta oo ay taariikhdu tahay 23 November 2024 gaari ay leeyihiin ciidanka booliska dowladda Jubaland oo horey u wadan jiray taliyihii hore ee ciidanka booliska ee dowladda Jubaland ayaa bar control lagu joojiyay baawarkaasoo muddadii u dambeysay ama waayihii u dambe si khaldan ama wax sharciga lid ku ah kaga shaqeynayay magaalada gudaheeda halka maanta markay booliisku bar control lagu joojiyay ilaaladii musharaxiinta xabad halkaas ay ku fureen xabadaasina waxay sababtay in ay dhaawacaan laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliiska halka mid ka mid ah ilaalada musharaxiinta uu meeshaas ku geeriyooday baabuurkii iyo istaafyadii kale ee la socday dhammaantood waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska halka kale shacabka waxaanu faraynaa wax dhibaato inaysan magaalada ka jirin xasiloonina loo wada joogo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyay xeerka doorashooyinka qaranka markaasi waxay noo faahfaahinaysaa wariyaheena Maxamuudiin Cardofe labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay xeerka doorashooyinka qaranka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaana inta aysan xildhibaanadu ansixin la horkeenay warbixinta akhrinta saddexaad ee xeerka doorashooyinka qaranka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaana golaha uu akhriyay xildhibaan mahad guuleed oo ah gudoomiyaha guddiga labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka waana kan isagoo soo bandhigay warbixinta akhrinta saddexaad guddidu waxa uu ku soo kordhiyey qodobka saddexaad xaraf cusub oo noqonaya nuqulka ha una dhigan sida tan damaanad qaada fulinta qoondada haweenka ee 300% waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 13-aad faqradiisa saddexaad ereyga laba laab si loo helo liis kayd ah oo la mid ah xubnaha la dooranayo sidoo kale isla qodobkan waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo noqonaysa midda shanaad taasoo dhigan sidan labada liis waxa ay kala noqonayaan liiska musharaxiinta tartamaya iyo liiska kaydka ah waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 13-aad faqradiisa 7-aad iyo fulinta qoondada haweenka oo 300% intaasi kadib mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta u taagay xeerkan waxaana natiijadu ay noqotay sida tan xildhibaanadii sanatarada ogol gacanta u taagay okay okay dijiya yaa diiday koorumkeenu wuxuu ku furmay markii hore
تضبات الكوب وها وحال الداريه لما مصب وقال حشعبك كم ده والنسوب الدلي بقول تضبات اللب آمس هل قف على مصي ديد لا بقف أقول بقول لحدين السقال سدرادة هيرك دورشوي كوا أنصح هذه هذا كم سنتين وسيرك وسارد أريمها جذها حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية حلد من علي حوش أي على بعض قلاء برلمان الجمهورية الفدرالية الصومالية وقوم هاد عري سدى وانصحي إن حير كان إيه حير كي كلا إيه هرلا هر كاني أصير عدة حير كروح موشنا يا كقنا شهر على بعض قلاء برلمان الجمهورية الفدرالية الصومالية جذا شد واجبات كذا تستوري جاء إن يدرك كعب سلطان دور شقف يعوضة يو أو وأي شعب كصوماليات كدورنا يان دكتي كم تري لها لما أنا هي ظهر للدورته هير ديجان هير دورة جبلات يهير غرمبا أنصحين ده هير كان وحنا ده معنا قادو يهاي هؤلاء يها برعية ده أي قدية ده شو يكو كفلنا يا واجبات كودا إن أي دل كعب سونته دور شوفن عدالة ده هير كذا يها برعية ده أي عديه وقدم بنتي قدوميها قلها شعب كي جمهورية فدرال كصومالية مدن الشق آدم محمد نور مذوبي أو كلن كمانتا يسجل شو قدومين هي أي شيء إن مانتا يسوق بقبيين حرر كدورشوين كمركز مدحوينا جمهورية أو قعد صدي إن ميل مريان وحنا أول شيء مددي بالك هذا مدحوين وقعد صدي إن مركزي ودي مانتا كلية إن لميل مريو حبناها قدجة دورشوين ك وحنا أول شيء إن دوان برلمان كجمهورية فدرال كصومالية وحرمي دونه وأنا كان يسوق صاحي لكلن كمانتا حنو حرسن ستة هير وكل قولي سنين وحنو هري قدي فولين لها هدان قدي قلو قدرين هير كي وحسن غنى يا ورالة اللي قرأي ميل اسكنه غي قدي قانو حرسن حنو دلقاتو مات بش والا باتني ستة بش ينتظو معلومة دا كحرسن سيدا وقت أخسي أبدا نكدي داري دونا إن شاء الله يلورسو قدبيو قدي قاس إلا قدي قان كان صحي كان صحي لو قوشي مات ماسترنا معلومة هلا دلقاتو بدوان قدي قيني وان سوغي نمركا قدي قاس نوغا قدبو واجبات دستوري أبان قدنا آدي آدي مهيوا مركا واما حسنتهين نمعام حدين عرضو في نمعام حدين عرضو في صومالي كيبل تي في حرونتو قولوها شعب كاي في الهرقيسة وزارة أرمها جذها هيرشابيلي هيا كلن كساب سنة حالين تغلافات كقبطي دقم هذا مهداي قبل كشابيلا نحى بركاسي وحينو صدري وريهنا اللي بنلك وزارة أرمها جذها يدولها هوس هيرشابيلي هيا توبر كساب سنة حالين تغلافات كقبطي دقم هذا مهداي قبل كشابيلا نحى وحنا لاقبطي قريبا لقصو حلي برشة كده قد دقم هذا مهداي قبل كشابيلا نحى سيدوكله وحال كقصونا gudoomiyaha degmada mahdaa ee gobolka shabeelaha dhexe gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka shabeelaha dhexe iyo sultaan abdisalaam sultaan maxamuud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda hoose ee dawladda hirshabeelle wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda hoose ee dawladda hirshabeelle oo maalmahan ba ku sugan degmada mahdaa ayaa qorsheynaysa sidii loo dhisi lahaa golaha deegaanka degmada mahdaa ee gobolka shabeelaha dhexe horeyn waxa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada mahdaa ee gobolka shabeelaha dhexe سلطان عبد السلام سلطان محمود وعنو ملاينا مش ما انت اجندها لقى هالله يو حل انت قلافاتك ويوحا لقى هالدو هاي حل انت قلافاتك ملك اللي يرى ان وحاواي قولي ديقانك يسو التنزلات يوم التقارنا سيد قلافاتك يعقبضها جرو حلو قهيلي لهاي الليوان وحي كو عان الديدة كو كل عان الديدان ان مارت اللي سوكو سودو ويو اللي يرى هذو هبل وعندنا محاشيجي سعندنا محاشيجي سع. سومالو واحد ترى هذا هديبه واحد عن ستي هذا بقى. وحاجته ده اللي نحكي إنه. مبادئ بضم بيليهن وحيليهن مبدأ اللي يراه هذا. قال اللبن إن كموض غسل سيسو. سوما ده إنه. لكن مركز غير كذا حكي أنت صلحجة واحد اللي يراه هذا. وضد كمك اللي يسوي سو دوينيو. صلحجو اللبن ضرف بقى. خدوه هذا. aya lugu gaara umi ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka shabeelaha dhexe ayaa san dhinacyisa ka hadlay in la wada xaliyo haday taa doorkooda ay qaataan cid tan shaqabta ay guriyooda u tagaan ay xaliyaan sidoo kale dhalinyarada wixii ay arkaan waxa laga yaa waxyaabo anaka aan ogeyn inaa ogtiin anaka na soo gaarin ama wasaaradda soo gaarin ama maamulka degmada soo gaarin inaa hoos inaa jiraan laga yaa aan rabnaa cid kasto tabasho ah ama cid kasto oo wax tabeeso
إن لا حليو. وقدبين أقاسمها جود إيه وزارة دارمها جودها هي دولتها هوسي دولة ديرشبيلة أي وقدبين ماذا شاكها لي؟ كلن كانوا حقوق سابسين هنا يدين شيءه وحواي وجدد وحول بينا كأبارنا وياه لانتقالاتك. وحن قعسون نيس دح واحد وقيبها بالشدة كم إذا ومهمة قيبتها وينك قيبتها دلني رضا قيبتها وذياش دقنك كل معنا قياسك كلا سعتان. runtii waxaan halkan u joognaa inaan qabanno tababar muhiim ah oo aan diirada ku saarayno sida hooyooyinka dhalinyarada odayaasha dhaqanka uqaasha culimada ay ugu qayb qaadan lahaayeen xalinta khilaafaadka mar waliba meel wax lagu qaybinayo waxa iimaanaayo wax khilaafaada iimaanaayo khilaafaadkaas marka sidee lagu xaliyaa waa laga marmaan in la isweydiiyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda hoose ee dawladda Hirshabeelle ayaa maalmaha degmada Mahaday ka wada dadaalay isla markaana lagu dhisay golaha deegaanka degmada Mahaday ee gobolka Shabeelaha Dhexe Liban Abdulli Maxamed Libalka Somali Cable TV degmada Mahaday ee gobolka Shabeelaha Dhexe ciidamada amniga degmada Afgooye ayaa gacanta ku dhigay waxyaabaha amniga duuriyay iyo kooxahi ka ganacsanayay warkaasi waxay noo soo diray wariyaha Cabdiftaax Tawakkal Hawlgalladan oo maalmihii u dambeeyay ka socday degmada Afgooye ayaa waxa ujeedkiisu ahaa dabar jarka kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya oo maalmihii u dambeeyay ku soo badanayay xaafadaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose hawlgalkan ayaa si wada jir ah waxa u fulinayay ciidamada daraawiishta booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka booliska saliga degmada Afgooye waxana maanta ku soo biiray hawlgalkan oo qayb ka ah guddoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye hawlgalka inta uu socday ayaa ciidamada amniga waxay gacanta ku soo dhigeen kooxahi ka ganacsanayay waxyaabaha amniga dooriya iyo agabyadii ay markaasii kaga ganacsanayeen waxyaabahan hawlgalkii dib ayaa warbaahinta waxaa si wada jir ah ula hadlay taliyaha guutada koowaad ee daraawiishta booliska Soomaaliyeed gaashaan la sare Nur Xayir iyo sidoo kale taliyaha saliga booliska degmada Afgooye Maxamed Cali iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada Cagalaab alxamdulillaah ilaahay baa mahad iska leh maanta waa taariikhdu 23 bishii 19 2024 ayaa hawlgal qorsheysan oo lagu ilaalinayo badqabka dadka shacabka dadka daroogaystayaasha ay maalintii dhaweyd 21 bishii 19 2024 aan ka soo qabanay sidoo kale hawlgal ah ayaan qaadnay waana ku guuleysanay howlgalkaas waxaana lagu soo qabtay xashiish badan iyo digsiyaashii ay ku karinayeen qamrida dadka shacabka ee degan degmada Afgooye waxaan rabnaa inay ka digtoonaadaan awalna hore ayaan baaqaas ugu jeedinay inaysan mar labaad iyo mar saddexaad midna ay sadicin gurina ka kireyn meeshu lagu arkana ay soo sheegeen haddana waxaan uga mahadcelinaynaa ribootka iyo wada shaqaynta biliiska ay la shaqaynayaan aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa degmada waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoomiyaha arrimaha bulshada oo nala shaqeynayay iyo taliyihii saliga degmada Afgooye ayagana waa u mahadcelinayaa dhammaan shacabka waxaan kaloo leeyahay dadka ka ganacsanaya hashiishka iyo qamrida iyo maandooriyahaba inaysan mar dambe aan lagu arag ciddii lagu arkana sharciga ayaa lala tigsan doonaa sida kuwii hore 12-kii bisha kuyo tumna la soo qabtay hawlgalkaana waa soconaya mana istaagayo qof kasta oo lagu soo qabtana sharciga la waafajinaya inay dadka dhibaateeyaan oo magaalada xabad ka dhexridaan oo ay mar walba bilaa macne dadkii argagax ay ku furaan ma ka yeelayno mana ka yeeli doono kana qaadan mayno ha ka waan toobeen hana ka digtoonaadeen hana ka dhexbaxaan arrimahaas waana maasanta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha 19-aad 2024 abbaara lixdii barkii duhurnimo howlgal gaar ah ay sameeyeen ciidanka booliska qaybiisa kala duwan ee degmada Afgooye waxay ku soo qabteen wajiga labaad ee la dagaalanka maandooriyaha howlgalkaas wuxuu si gaar ah ugu dhacay xaafada dhagaxtuur ee degmada Afgooye howlgalkaas waxaa lagu soo qabtay 12 jawaan oo xashiisha iyo 3 digsi oo calaq lagu karinayay waxaan rabaa halkan inaan baaq u diro dhammaan cid alla ciddii caadistay ama ku shaqeysa maandooriyaha qaybiisa kala duwan laga bilaabo maanta ciddii aan ku soo qaban waxaan la tiirsan doonaa sharciga si loo waafajiyo cadaalad waxaan u mahadcelinayaa
تلاع عيدن كدراويشتا وهالقل كان خب بعد بين كعياري وما سنتها عيدا ماذا أبنجا بوليسكا تلاع صلقة تلاع دراويشتا أدي أدو ما تيهم هو لون بحرية كقبت الدقمدة روحانتي أفر يلا عطنكي بيشكو يتم نظرك العطني أفرتا وحندي كرنا وحلا قبتي وكي كو يلا عطنكي أقله إن شاء الله بني لك روح رجيه هنا أنت دمنا إن السحب سمير ورا ما يصير من دونته وحن ودقة يا مرك تذكر شعبك يا دكان دك ماذا فجوي كان على قاله كان كيف شدو كان لدرس كا دمان هذا وحين مرة إن لقعت عربتي عن كده جينا إن هدي كون توبي ويان لقالوا لي جويها عن قصة بحدو أنا ما أنت كيف كذا مدايو عبد فتح توكل تلفزيون كعالمي قال الصومالي كيبل جوال كشبة الله هوسه وريهنا صالح علي محمد ايا كورمايا وراركي ugu dambeeyay caalamka madaxweynaha mareykanka joe biden ayaa wax la yaabo ku tilmaamay waaranada maxkamada caalamiga ee dambiyada u jirtay wasaaraha israa'il benjamin netanyahu maxkamada icc ayaa sidoo kale waaran u jirtay wasiirkii difaaca oo shaqada ka ciiriyay benjamin netanyahu iyo wafa golanti iyo talihii hamas maxamed deif oo israa'il sheegtay in la dilay bishii july garsooraha ayaa sheegay inay jiraan sababo macquul ah in saddexda nin inay leeyihiin mas'uuliyadda eedeymaha dambiyada dagaalka iyo dambiyada ka dhanka bini'aadnimada intii uu socday dagaalka u dhaxeeyay israa'il iyo hamas dowladaha yurub iyo mareykanka ana ku kala qayb sameey falcelinta waarankani iyadoo dhowr dal oo Yurub ay sheegeen inay xushmeynayaan go'aanka ICC dawladda Britain ayaana sheegtay inaysan xushmeynaynin go'aankaasi Ra'iisul Wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaana cambaareeyay go'aanka ICC da wuxuuna ku tilmaamay naceeb halka Hamasna ay sheegtay in waaranka Netanyahu iyo go'aanta ay ka dhigan tahay tusaale taariikhi ah oo muhiim ah saameynta waaranadani waxay qayb ahaan ku xirnaan doonaan 124 ka wadan ee xubnaha ka ICC da oo aysan ku jirin Israa'il iyo xulufadeeda ugu weyn ee Mareykanka kuwaas oo go'aansay karayna dhaqan giliyaan in kale dhanka kale Ukraine ayaa wixii weydiisatay xulufadeeda reer galbeedka inay ku taageeraan jiilkii ugu dambeeyay ee nidaamka difaaca hawada kadib markii lagu weeraray gantaal balaastika kaasoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin jibcihii amar ku bixiyay isagoo wacad ku maray inuu si adag u istaagi doono wajiga cadawisa dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo socda ku dhawaad kun maalmood ayaana maalmihii ugu dambeeyay galay marxalad aad u xiiso badan kadib markii dalalka reer galbeedka ugu horeeyay Mareykanka iyo Ukraine uu galaadeen in hubkooda casriga ay ku duqayso Ruushka ana ku dhawaaqay markii ugu horeysay tan iyo markii uu dagaalka bilowday ee duqayeen goobta ay ku taalo dhismaha warshada militariga ee Dinabo ee bartamaha Ukraine iyagoo ku duqayay gantaal balaastik oo cusub oo ridada dhexe ah afhayeenka Kremlinka ayaana jimcihii sheegay in go'aan ficil aan ka fiirsasho lahayn ay qaadeen wadamada reer galbeedka ee soo saaray gantaalada Ukraine ay ku soo weerareyso waxayna ka qayb qaateen weerarada dhulka Ruushka wakaaladda wararka ee Faransa Paris ayaana muujisay in Ukraine ay haysato nidaamyada difaaca hawada ee Patriotka Mareykanka ugu dambeyntiina wargeyska dahil ee ka soo baxay Mareykanka oo ku takhasusay wararka Kongareeska iyo siyaasadda ayaa sheegay in 36 xubnood oo ka tirsan aqalka wakiilada ee xisbiga Dimuqraadiga Jamhuuriga ay ka codsadeen xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken iyo gaasimaha sirdoonka qaranka warbixin sirro looga hadlayo warbixinna sheegay in saraakiisha dhaqdhaqaaqa iskaabinta Islaamiga Hamas wakiiladani waxay sheegeen wararka ku saabsan suurtagalnimada in Hamas xaruntooda u guurto Turkiga ay tahay mid aad loogu xumaado isla markaana si weyn u kordhinayso walaaca jira ee ku saabsan xiriirka Turkiga iyo Hamas wargeyska waxa uu sheegay in Turkiga ay hadda u dafiray inuu gabaad nabdoon u yahay saraakiisha Hamas ee Turkiga ku sigan waxa uu kala weeyay wararka sheegaya in xubnaha Hamas ay qorsheynayaan inay u guuraan Turkiga laakiin Judah Insider oo ah madbacad ku taala Mareykanka ayaa sheegtay iyadoo soo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed oo Israa'il ah inuu yaraan laba sargaal oo Hamas ka tirsan ay ka amba baxeen dalka Qatar ayagoo ku sii jeeda Turkiga wakiiladana ayaana ugu baaqay xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka iyo gaasimaha sirdoonka inay wax ka qabtaan saxnaanta wararka sheegaya in Hamas ay raadinayso inay xarun ka sameysato Turkiga waxa ay kaloo waxay sidoo kale sadeen warbixin faahfaahsan oo ku saabsan heerka uu gaarsiisan yahay xiriirka Ankara iyo Hamas hadii ay tahay taageero qalab ama mid maaliyadeed iyo in Mareykanka uu doonayo inuu u soo gacan geliyo saraakiisha Hamas ee Turkiga iyadoo lagu saleynayo eedeymaha dambiyada Mareykanka ay soo gudbiyeen qoysaska Israa'iiliyiinta ee ku dhintay weerarkii 7 Oktoobar ee 2023ka adbu ma san yahay wariyeyna Saalax Cali Maxamed gudahan daawadayaanta si ay ku soo gabagabeynayna warka TV Soomaali Cable oo idinkii imaanay xarunta soo dhaxay ku leh magaalada Muqdisho warka waxa la soo ciinaysa aniga Salma Xaaj Xuseen inta aan kulmi doono wararkan war lamid waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.